markale kulan baan hawadeedin kaleenaan daawadayaal warka caa waxa idin aqri doontaa anigoo aamin cado guura warkii ofisan dawladda Soomaaliya ayaa maanta dahfurtay qorshe cusub oo loogu horumarinayo ganacsiga dalka wariyeena Samir Cabdirsaaq ayaa Muqdisho warbixintaasi ka soo diray حسن علي قرر رئيس وزراء حكومة الفدرال الكسومالية يمان تدافري أبقى أونلاين كي ديوان جلين تجنعسي ويسو دياريسي وزارة تجنعسي ورشدة حكومة الفدرال الكسومالية أبقى أونلاين كي ديوان جلين تجنعسي وقيبكا فضودين تمسهلي تجنعسي يوريز الوزراء قير كشيغي إلي سراو قادي سوكب عدا قالها دالكا إني أمور ما شقوي بضن ولغو يرين يو شغل أنت باسني كجر تقودها دالكا السومالية رئيس الوزراء قير يا وحا وصوها دالقاضين إن هدفك الدولد أي تهاين شعبك الصومالي يدوني دوا أي آمنان آمناتنا أي كحران تهاين دولد أي إيادو كسو بحضو دور كذا سوغونا كودي رجلية مدحة وزارة دا إني دردر قليان هولا حليقان هوريا لا وادين هم بلينا يا وضا شقين تونا أكسان وادل اللي ذهين قناع ستاد الصومالي دو أنا من سنة إني لفنبر تأويهين خورو مركة دالكا wax badan dalkan soo qabtay in badan aanu ma hadalin laakiin ana aaminsanahay in wada shaqeyntiinu ay horumarka dalka wax ka tari doonto hadafka ugu weyn ee dawladdeenu ay leedahay waxa ay tahay sideeba dadkeenuna dawladda u aaminaan dunida dawladnimada Soomaaliyeed oo aaminta si taas ay u dhacdo waa inaan leenahay nidaam dhaqaale oo hufan nidaamkaasi waxa uu ka bilowdaa horta in dawladda wax lagu aamini karo ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay dawladda ku aamintay in la og yahay meesha la geynayo sidaas daradeed ayaa laga rabaa in aan aqbalno intaanan dunida kale u gudbin horta oo aanan cid kale gurigeeda ugu tagin oo aanan la hadlin inaan gurigeena marka hore nadiifino dhisidda hay-adaha dhaqaalaha marka waxay ka bilaabataa dhisidda dowladnimada dhexdeeda waxaan aad ugu faraxsanahay marka in hadda aad maraysaan mashruuc ay ugu muhiimsanaa oo ahaa sahlidda ama fududeynta ganacsiga waan islaayahay wax weyn ayay ka tiri doontaa hammiga weyn aan ka qabno dowladnimada waxaan aad ugu faraxsanahay in wasaaradihii qaabilsanaa arrimaha dhaqaalaha wasaaradaha qorsheynta wasaaradda maaliyadda wasaaradaha kalluumeysiga iyo kulligood ay ka soo baxeen howlahoodii oo hadda dowladda Soomaaliyeed ay hiigsanayso in muddo dhow aan soo gaarno talaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska macnaheedu ay tahay marka bangiga adduunka ee hadda lacagta adduunka ee dowladda Soomaaliyeed u furato waxaa ganacsatada Soomaaliyeed u furmaya hay-adihii horumarinta dhaqaalaha oo maalgashiga Soomaaliya ku sameyn lahaa oo albaabadeedu ay ugu xirnaayeen shuruudihii hore yaalay oo ay dowladda Soomaaliyeed ay ka soo baxday shuruudahaas waxa ugu waaweynaa inaan annagu isku filnaano in waxaana soo gala aan kharash karayno inaanan deyn gudaha iyo dibadda aanan gelin in waxaana soo gala meesha aan geyna la og yahay in lacagta bacda lagu qaadi jiray lagu bedelo warqada shaqaynaya Samir Cabdirsaaq Umar wararka telefishinka CNA magaalada caasimadda Muqdisho